بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن ونكسن داودياش هذا قيمك قدرنتي نجمدنا هودا نجد دعوانا يو كسر وهذا برامج كي تأكل هذا عيد ماذا وهذا نوكل أتكد دعوان جرتين تلفزيون كقارن كصوماليات برامج كي جت أكل هذا يعني تطبات كنا معه وكوي جدا موضوع كدوان موضوعية دي هراء يعني قاله كورورين جرمي ما أنت مقال هذا مقدس قرحيو ضد شعب كوح يلوبين أي ميليشيات كوح دارك كحسد أي الشباب لبيك سدين قوبة ضد بدن أي كسوك نايين قاديد ددوينو آدو فر بدن أو استعي استعماليين كنباتوين كاسي كرشي قرحيو داسي ضد كي شعب كاهي كنف وايي أيانو وكتعسيين كتعسيين إن برامج كعاوة نباتوين كاسولا لابتي سيدا لوغور تاكي كرو أيانا وينو موضوعه وان كان لدونا يدين تي إسلام كالكا يوغسو أرورتو قرحيه دا مركز تا ميليشيات كوح دا عرق كحسادا هيا الشباب ضدك شعبك اي كوحي الليان سيدا لوغور تاكي كرو ايا ايقونا قيبك برامج كا وان كو قادا ديك دونا برامج كا وحا إلا قادا ديك ايوه ومرتي ايقوا مهديك قادي شعلي وجيس ومشايق دا ادك لو دي قانا كمد اه وحاونا وحبدا نوغشيك دونا اما نوغشرح دونا دينتي اسلامك وحا ايكا قبطو يبلشدا دوركا ايكا عياري كرتو كورتاقا نباتوين كان صولا لابتايا الشباب دادك شعبك اي لبيك سنيان شعر مركو رسولو وكذا ما دلنا يا وقت يا قالي قاهي كسوق يبقل كان برامج كان او عاو كدوان برامج كذي نهوريتي هل كان عاد دقل سوق يبقل جرتي نباتوين ككوح دا الشباب وحين نقضي نكو صولا لابتا ضد شعبا ومانتي اد قالي وهي كل انتي ويسحفين كمديهين الله ورحمة دي عويل داهر صلاة وريه وينا عانكاها وكمديهي يسحفين كلتو تيفيق يونيفرسال كترسان وودة تعسيين انا بل كوران سيلو قورتك كرا نباتوين كاسي الشباب دادك برشادة هل دور كيدا اي لبك سنية مركز تاي صولا لابتا بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه مركه هوري وحلان هاي إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي سبحانه وتعالى أهون حريستو أنت كل ما تماشاس تتكاس مسلمين تا ما تا هوان إي عرور إي لديتك اسكامرا هاي إي الشعب إي أيضا إي كل اسم جرى رنتي وديوري أرقى حلوة هاي رنتاس نواس كامتحان لدك لسكو امتحاني إن ضد مسلمين يذكر المسلمين أي ماركتي دي جود أنت بنيستان رحينا عصو كليتها أي كهلك أيان ضد أهل كودي ولا له هذا يدعي كرت والد حتى إن كجيران يعني وخلنا تعرفنا لنا حوايد وحاكسين حدين بدن هذا الدين الإسلام كلون سبعي ولا له رنت الشباب وحركة راس فكر كاس آمنة وحواي الدين الإسلام كولي يعني كأبتر سنايا عاش النوع عصو كليتها وضدك أبريضة أي كل أنا يان وضدك مساكين تها وصص عضو جدك أسمرها وآمنين تها لغوها لكينا أيو وحال نصيب درها إلي منهج ديني أي انتكالكتان أيونا أي لأن يردي ساسكو لمانا يعني رمتي جد جدك أسكسهلا أو أيو ترادة دلك حتى دير رباني كغاري كارين ووضوين شرعيه بضن أي أجراء وضد ولا لهنا وصنا هوري سيد علي رضي الله عنه وإيو يمركو لا والذي زمن كيسي جوكتي وضدك ليني سخوارت وكال لي وحول إخوانا لنا قد بغوا علينا ولا لا ولا لهنا ونقو حد قد باي وضد كان لينا يعني أنا قاري سينا يسكتر marka runtii oo sidaas ma la dhigi kara waa dad Soomaali oo dalkii dadka u dhashay iyaga laftooda oo la yaqaan shakhsiyaadkooda
qaar badan oo dad mukhlisiin oo diin ay kataa ku jira laakiin fikir khaldan oo faham khaldan ku dhisan ay qaateen oo ka bilaabanayo in dadkii la rabo inay dacwada gaarsiiyaan soo duntaan way ka khaldan u saxaan diinta ay maarata walaalo ka dhigtaan ehelkoodii ah waalidkood ah walaalahood ah qaraabadoodii ah muslimiin ahlu qibla ah masaajidkii maarata uga horreeya iyaga inay maanta dhiigooda inta banaystaan ay sidaas foolxumada leh oo burburka ah iyo iyaguna ku laayaan iyaguna ku dhintaan runtii waa manhaj ghariiba waay xataa xarakada ay ku abtirsadaan alqaacida oo caamka adduunka ka jirta ayaad ogtihiin aan ognahay iyaguna ay ogyihiin inay tacliimaad ay kasoo saareen aysan ogolayn in dalkaas wadarta ah dadka lagu laayo oo la ogyahay oo hadda ka horna ay rag badan oo qaado oo ay kamid yihiin nimankii suuray jooga abu maxamed aljolani iyo wareysiya ay bixiyeen iyo tacliimaadka xataa ayman dawahiri uu soo bixiyay doctor ayman dawahiri xataa ay garamarsan tahay runtii waan la yaabannahay marka horta xarakat shabaab waxaa waajib ku ah inay manhajka noocaas oo kaleta iska dhaafaan ay ka gudbaan in ay waxay aaminsan yihiin oo dowladda waa la mucaaradi karaa laakiin mucaarada oo mabaadi ku salaysan oo ay leeyihin annaga intaasi intaasi intaasaan diidannahay waa in wax laga bedelaa wadahadalna ay ka galaan wax badanoona madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo oo runtii iyo madaxweyneyaasha ka horreeyaba ayay usoo jeediyeen xasan sheekh maxamed cabdi saas usoo jeedin jiray inay wadahadal galaan marka inay u dhegan ogolaadaan mas-uuliyiinta baaqooda inay dalkan soomaaliya o dhan baa iska leh dadka joogana waa muslimiin gaaladuna waxyaabahay soomaaliya ku xasdaan ama ay u quurilayeen waxaa kamid a dal boqolkiiba boqol wada muslim ah oo aan diin kale laga aaminsanayn ayaa dalkan ilaahay ku manaystay marka maanta marka inay iyagu ay dadkii intooda badan waa gaala intay yidhaahiin yacni ay walaalahood laayaan ay waalidkood laayaan ay qaraabadoodii laayaan iyagoo dhalinyarada yarga ka dhadhicinaya inay dadkaasu gaala yihiin dhiigooda banaaya arrin sax ma aha arrin sax ma aha sidoo kale anagu ayagii inaan yacni fikirkii ay gaaladu ka qabto ahay in oo de nin kastoo muslima laga qabayba oo iyo nin kastoo xataa mujaahida oo meel kasta joogaba waa argagixisana lahayn anaguna ma qabno oo ma rabno inaan noqono dad tabac u ah maaragtay mustalaxaad iyagu aysan lahayn laakiin fikirkan maanta dadka lagu leynayo fikir argagixiso waay ficlan oo argagixiso marka loo fiiriyo argagax ka yani dhiman ma jiro anagu meel aan aada uga fogeyn aan joognay dhulkana la gariiray dadkii joogo dhan dadaa qaar shoog qaadeen haween iyo caruur ayaa maaragtay maanta qaarkood guryahooda dhexdooda kusooxeen oo maaragtay biyo lagu shubaayo oo qalbiga ka tegay nima ila hadlaayo wuxuu yidhi yacni maaragtay anoo quraacanaya qarax inta guriga ka dhacaya islaantii iyo caruurtii oo dhan ayaa saacad ay warka ka tegay buu yidhi naxdin meesha u dhowaa marka yacni dhaqankaanu marka islaamka way ogyihiin ayaguna inuusan diinta raad ku lahayn wax miraahu yeelanayana ma jirto waxaa keliya oo ajenda u sameynaya nimanka dalkan raba inay iyagu ay danahooda ku qabsadaan oo ajnabiga ah oo dalkan danahooda wata marka maalin walba la dagaalanka argagixisay argagixiso aan la diraayna ayay ajenda ku samaysanayaan ayagiina waxaad moodaa inay u fudaynayaan dadkii soomaaliyeedna ay niyadda ka dilayaan marka arrintaasna runtii marka su-aashaada ah sugaal arrintan diinta islaamka raad may ku leedahay maya raad kumale islaamka waa diinu dacwa nabi maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa laga soo dhex saaray niman dhagax caabuda oo reer turkiis ahay quraysh 360 sano ayaa kacbada dhex tiilay maca dalika hal mar hala soo dila ma dhihin madaxdooda iyagoo dhagax caabudaya bal markii malaa'igta u timid oo yacni u yimideen jibriil iyo mikaa'il iyo yirheen maaratay isagoo weliba aada u caraysano maaratay dhibaato badan ay gaaladii kusoo sameeyeen daa'if joogtay ay yirheen ilaahay baa noosoo kaa diray wuxuu nasoo faray haddaad doonto inaan dhagxaantan waaweyn oo buuraha waaweyn oo ku hareereysan kacbada inaan inta qaadno kusoo gedino ku layno ku rogno sida qoomanood loo halaago kaleeto markaasuu yihi maya waxaan rajeynayaa in ilaahay dhabaradooda kasoo saaro qaar ilaahay tawxiidkiisa la yimaado marka siday noqotay abu jahal wiilkiisa cikrama ay shahiida ku dhintay walid ibn lmuqiira oo markaas gaal ahay oo gaalada ugu daran kamid ah aayada qur-aan ilahay 8 tilmaamood xun uu qur-aan kusoo dejiyo isagoo ulahayo gaalnimadiisa iyo xabdigiisa iyo cadownimadiisa iyo beentiisa iyo nijaasnimadiisa caddaynaysay qur-aanka suuratu maarata nuun ilahay uga hadlay suuratu maarata nuun maca dalika wuxuu nabigu wuxuu ka rajeynaya kasoo dhacayo sayfullahi almasluul seefti ilahay iska siibneed khaalid ibn waliid ayuu dhalay marka iyo walid ibn waliid in la yidhaha isaguna kasii horbiso islaamo isaguna aada u qiimo badnaa oo ragga nabiga sal alayhi wasalam maaragtay ukhud meejaray oo aada ugu dhawaa kamid ahay marka waxa weye gaaladii baaba loo safraayay dhagax caabudayay oo nabigu u danqanayay in dadka ilmahooda ay soo islaamaan oo islaamka ay anfacaan sida dhacdayba marka dad muslimiina oo waalidkiina oo walaalihiina inaad waa gaalo inta tiraahiin oo masaajid ku dukanayo oo ahlu tawxiida inaad laysiin oo yani si jamaaciya u laysiin caruur leh oo haween leh oo dhallinyaro leh oo culamo leh wax ghariiba waay marka walaalayaalo marka arrintaas iyada ah iska dhaafa
diinta islaamka dalkan in lagu dhaqo diyaaran unahaa anaga waajib nagu tahayba waana caddaynaa haddana idalife t v-ga qarankan fadhiya dastuurkana waa ku qoran tahay madaxweyne dalka u sareyna waa aaminsan yahay kulligana waa aaminsanna laakiin waxaa waaye yaaba cagta u dhigaayaba idinkaa rabaa intaad kasoo qayb qaadatiin inaad amniga wax ka sugtiin shareecada islaamka wax ka ogtiin garsoorka laisla qoro qadaha islaamiga oo saxa maarata oo sida diintu ay tahay maxkamadaha loo fadhiisto idinku aad fadhiisatiin qudaad badan baa diinta waa taqaaniin qaar badan waa niman geesiyaal oo tababar fiican soo qaatay ciidamada saraakiisha inta garada qaatiin aad wax ka hogaamisiin dalkan jeish islaamiga oo saalix laga dhiso dhammaan xuduudihiisa lasoo xiro wixii akhlaaq xumaa lagala dagaalamo shareecada lagu dabaqo dastuurka la dhammaystiro dowladda la xoojiyo amniga la ogolaado ajnabiga uu naga tago anagu isku filnaano istraatiijiyaadkaas inaan ka shaqaysina la rabo marka arrintaas iyadaa marka saasaan leena inta dhimatan loo naxariisto afcaashaasna waa afcaal aad o aad u qaldan waay sheekh alislaam wada ognahay qaraxan maanta dhacay qaraxii ka horeeyey al-shabaab waxay la beegsadeen suuq kaabagoday ku yaala oo dad shacaba ay ku sugan yihiin meelaha ay bartilmaameysadaan oo ciidamada iyo goobaha dowladdana ka fog sidaasi lamida waxay cabsi gelinayeen caruurtii imtixaanaadka manaahijta midaysan u gelayey halka mabda oo ahaa waxbarashada dugsiga sare oo ay dowladdu u qabanaysay waxay sidoo kale la dagaalamayaan hadba mar kasta goob kasta oo wax wanaagsan dadka loogu sheegayo culimadii soomaaliyeed haddii aad tihiin diyaar ma u tihiin inaad la fadwootaan oo diinta islaamka idinku maadaama bulshadii aad matalaysaan inaad bayaanka iyo diintu waxa ay ka qabto dadka kala hortagtaan oo al-shabaab aad miiska wadahadalka diinta kula fadhiisataan aad umahadsan tahay waxa waaye runtii waa su-aal wajiih ah annaga ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiis wuxuu ku leeyahay fain tanaazactum fi shayin farduuhu ila allahi warasuul haddaad shay isku qabataan muslimiinta haddaad tihiin u celiya ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya waa amar ilaahay ah aayad kaleetana ilaahay subxaanahu watacaala sidaasoo kaleeta ayuu noogu amray oo wuxuu leeyahay maaragtay islaas aayaddaasoo kaleeta aayada lamid iyadana saasoo kaleeto marka mar walba marjiciyada sharciga ayaa ah shaqsigu ma aha kitaabka iyo sunnada nin laashan ahayo shirbay oo waxaan ku yihahdaa soomaali ahaa shiribka wuxuu kamid yahay suugaanada soomaali wax isku fahamsiiso ayaa waxaa kamid ah sadex uu soo xiray saddex arrimood aada muhiima mid kamida waxay ahayd macalimeen hadday murmaan minhaajka loogu miriya ayuu macalimeen hadday masale isku qabtaan minhaajka laysula noqdaa minhaajka kitaabka fiqhiga ah oo sagoo inkastoo mukhtasar iyo haddana masaa-isha fiqhiga aada ugu soo aruuriyay imaam nawawi raxmatullahi calayhi oo aada u qiimo badan soomaalidana qaarkood dusheeba ka yaqaaniin aada loo akriyay kitaab qiimo badan waay oo fiqhiga aada ugu fiican shaaficiga marka haddii lays qabto laysma dilo laysma qarxiyo laysma gaalaysiiyo masalada waa laysla baaraa sida qur-aanka iyo xadiidka nabiga sal ly slm noo sheegay marjiciyada laasla laabtaa marka xarakada ama dhumankan dhalinyarada ah runtii inay wax qoonsadaan ama ay fikirkooda dhiibtaan ama ay walaxa qaldan yihaahin ee ma aha ee insaanku macsuum ah anaga rabteen waa qabnaa wax badan ay naga qaldan yihiin dhinaca diinta kudhaqankeeda ah dowlad ahaan iyo shacab ahaan kulligan waa qabnaa laakiin waxaa mamnuuc aan la ogolayn in mas'alada qofti kaaga hor timaada diin ama isku fahm noqon weysaan masaa'il diiniya inaad tiraa waa gaal dhiiggiisana ay banaan waxaa kaloo qariib ah inaad haddana tiraahdo qofki agtiisa jooga dhan iyagana waa gaalo oo kulligood dhiiggooda ay maabooda banaan oo kii xataa iskhilaafsaneedeen ood gaalaysiisa inkasta gardartahay in isku gaalaysiiyo masala isku khilaafsan yahay diiniya haddana bal wamaa baalu haa-ulaai bashar basharkan tirada badan lena maxay biciyeen iyagana oo jidadka iska maraayo haween loo caruur loo ardada sheegaysa oo maalin walba yani maydkooda lasa tilaabsana marka runtii waa dhaqan waa ficil aada qariib ah waaye oo aada diinta uga fog waxaan isleeyahay ragga anugu umalaymaayo hadda xarakadu inay inta masale ahaan diin ahaan u baartay oo culamadii waxay ka yireen soo qaaday oo nusuustii qur-aanka ee sunnada soo qaateen inay an cilmin ugu qanacsan yihiin umalayn maayo waxaan u malaynayaa in uun marxalad min almaraaxil oo xarbi lagu jiray cawaadif iyo radulficli go-aan la qaatay oo mowqif mucayana ka turjumaya in mabda' laga dhigta marka dambe laysaga socdo oo aan marna muraajacaad laga samaynayn marka anugu runtii waxaan usoo jeedin lahaa dad culumaha ku jira waliba culamo badan oo diinta aad u taqaanaa ku dhex jirta niman maxaan ku irahdaa waxyaqaan waayo kolley way ogyihiin bari in la dhimanaayo oo de maalin kasta geerida waa nagu wada socotaa inay marka ilaahay inta ka baqaan ay masaa-ishaan ay dib u muraajaceeyaan waa inay xasuustaan xadiid usaamat ibnu zayd fi saxiix nabiga sal allahu calayhi wasalam iyadoo gaalo lala diranaayo oo gaala laiska horjeedo ayaa saxaabadii baxday
nin layiraahdo usaama ibnu zayd ibn xaritha oo saxaabiga radi allahu canhuma saxaabada dhalinyarada nabiga aad u jeclay waliba kamid ahaa khaadimkiisa oo zayd ibn xaritha oo isaguna ku sheegeeday maaratay mu'ta ayaa kamid ahay ragga dagaalka aaday marka gaaladii markii fowda la isdaray nin kamid ahay gaalada dagaalyahan ahay ayaa maaragtay su ragga u leynahay saxaabada ahaayo nin geesiga ahay seefta xagga xagga ugu jafay oo mar alla alla markii asaga ay ku timid ilaa seefta marba qofkii ku imaanaysaa seefta la saaray ayuu laa ilaaha ila allahu yidhi usaama ayuuna ahay ninka seefta u taagay oo nin geesi dhalinyaro ahay marka ka micili marka seefta towxiid jaf uu qorta uga siiyey waa dilay ninkii markuu dilay ayay saxaabadina dee waa maqlayay ninkiina towxiid ku dhawaaqay markii lasoo laabtay madiina la yimidaa nabiga loo sheegay sal allahu alayhi wasalam waxaa la yidhi ya rasuulllah maanta sidaasaa dhacday ninna laayo rag badan aga dila waliba wii sheegeen rag inuu laayo ninku geesi ahay dagaal badan markii asaga ay ku timid oo seefta loo taago towxiidka ku dhawaaqa nabigu sal allahu alayhi wasalam usaama u yeeray markaasuu yidhi ma samaysan oo qad facaltaha ma samaysay bay rasul yidhi haa ya rasuulallah markaasuu waxa uu yidhi maxaad u samaysay markaasuu wuxuu yidhi wamaada taquulu fi laa ilaha illa hu adii ku timaad iyada akhira kula doodaysa markaasu ya rasuulallah qaalaha litaqiya litaqiya qaalaha naftiisa inuu badbaadiyo u yimid tuqyatan cabsi iyo naftiisa ku badbaadinayo markaasuu yihi halaa shaqata qalbahu tacrif anahu qaalaha kada o qaalaha kada qalbigiis maxaad u dilaacay way suuri adig maa ogaata qalbigiis maa dilaacay suuri markaas aad ogaatay inuu u yiri inuu isku badbaadiyo inay run ka tahay marka usaama markaasuu ogaaday inuu qaldamay markaasuu yihi waxaan tamaniyay buu yihi haddaan maalintaas soo islaami lahaay wixii ka hor aan lay haysan lahayn oo maalintaas ninka soo islaami lah islaamka islam ijibu maa qablo wixii ka hor wababeena marka yani heerkaasay baqayeen saxaabada dhiigga yani khatartaas uu leeyahy waxaan xasuustaa fatwa oo kutubta waraan akrinaya imaam axmed ibn xambal waxaa la weydiiyey haddii gaalo inta lala diriro ay meel suura ay galaan derbi isku soo xiraan ee loo diro qof muslimiinta ka mid a inay lasoo mufaawadooto ee ninkii mufaawadkaah ay qabsadaan ee ay la ogaaday ninkii inuu asiir yahay ma lalayn karaa kulligood mayuu yidhi ma lalayn karuu yidhi maxaa yidhi waxaa laga baqaa in ninkii isaga ahay uu dhinto ku dhinto marka waxaa fiican in si xeeladaysan loo qabto ilaa ninkii laga soo badbaadiyo ama si un maaratay ama iska dhiibaan xisaar lagu sameeyo cuntada laga joojiyo biyaha laga joojiyo loo waxaayo ilaa cabsi geliyo ilaa isdhiibaan waxaa la badbaadinayaa qofkaas ama labadaas qofooda loo diriyo dhexdooda ku jiro waxaa lasiida qof towxiid qalbigiisa ku jiro waxaa kale culimmadu ka hadleen ay badan isku dhacsan yihiin qofka in laga shakiyo islaanimadiisa iyo gaalnimadiisa haddii laga shakiyo axkaamta gaalnimo lagu dareeri kara lumaya mujarad laga shakiyey shakigaasa wuxuu keenayaa ina dhiiggiisa iyo xoolihiisa ay xaarayn aan lagu xadgudbi karan maxaa yeelay waxay yidhahaen alkhada'u fi takfiiri almuslim ahwanu cala allahi wa cala almuslimiin wa cinda almuslimiin min alkhada'i fi islaami alkaafir in qof muslim ah lagu qaldamo in la gaalaysiiyo isagoo muslima cinda allahi muslimka ah ee markaas axkaamta gaalka lagu dareeriyo dilki iyo dhici iyo xaaskiisoo la banaysta ilaa akhiri ayaa waxay ka khatar badan tahay in qof gaal ah cinda allahi ka ah islaamnimo loola dhaqmo oo muslimanka loola dhaqmo uu isaga badbaado wuxuu islaamku badbaadayo oo uu ku dhex jiro uu isaga dhex jiro taasaa ka sahlan marka intii muslim la gaalaysii lahay in gaal muslimnimo lagu daayo ayaa macnaha culimmadu leedahay ayaa ka fudud waa masaa'il la baaray oo la baxtiyey marka koonka oo dhan oo zuula xadiiska loo saxiixa ayaa cala allahi ugu fudud in qof muslima dhiiggiisa xaqdara lagu dilo kacbada oo la dumiyo oo meesha ka baxda ayaa muslim intaasoo dhan oo adilo soo aroorto tusinaysa qofka muslimka dhiiggiisa xurmadiisa iyo qiima uu leeyahay marka sidaa daraaddeed nimankan marka yani dilkan baaxsan oo wadarta oo iska socda oo iyaguna dhalinyaradii yaaficiinta ahaayoo la rabo inay diinta in baraan ducaad noqdaan dhalinyarada waxaad moodaa wacyigelin badan inaysan helin looga faa'iidaysanayo dhibtaan inay ayagu geystaan oo ay al-shabaab usoo marayaan bulshada dhibaatadeeda doorkaasi wacyigelinta ah idinku isku daym u samayseen inaad dhalinyaradaasi fahamka badan aan lahayn inaad ku tashkiilisaan inaad ka saartaan dhibaatooyinkaani gacanta loo geliyey gacantooda dhiigga la baray isku qarxinaya isku dhibaateynaya dadka shacabka ah dhexdooda ama waalid ama walaal ama warasal dhalay oo ayago xataa waalidka ay ka maqan yihiin maanta wacyigelin doorkaasa ma samayseen wallahi horta way jirtaa wacyigelintu waa iska socotaa oo tan hadda aan wadnaaba kamida waa warbaahintana waa la marsiiyaa muxaadarooyin joogtaha jira inkastoo heerkii la rabay isan gaarsiisnayn oo lilasaf yani waxaa ka maqan dhinaca dowladda lafteeda waana u sheegna mas-uuliyiinta ihtimaam weyn lama siin miisaaniyad qiimalan looma diyaarin in baaxad weyna lama siinin in juhdi badan la geliyo in dadkan xiwaarna lala furo
lalana hadlo kuwada yimaado lasoo dhawo yimaadana si fiican loosoo dhaweeyo dowladaha qaarkood sidii sacuudi carabiya iyo algeria meelo badan ka dhacday waxa weeye miisaaniyad weyn baa loo diyaariyaa maraakiis weyn baa la dhisaa dadku markay yimaadeen oo iyaga xataa ama ka yimaadeen ama oon lasoo qabto masi gacanta loogu soo dhigo qaabkan askariga hadda loola dhaqmo ahay xariga iyo taxqiiqa badan iyo magaciiskaas iyo maxkamada in lagu rido gaal shalo la geliya ilaa akhriya ama xerooyin kale la geeya qeybaha baarista amniga kali lagu lo waxaa ka qurux badan in inta maarata xarumo weyn loo dhiso dhaqan celin loo sameeyo duruuso ay qaataan nolol xataa loo abuuro xasaskooda iyagaba lasoo dhaweeyo ay dareemaan inay maaragtay u yimideen jawiay kasoo baxeen oo nolol wanaagsan soo galeen marka waa isgucnaatinayaan waa imaanayaan akhiirana oo dad muwaadiniin oo dalka u dhashay oo dhallinyaro ah u badan odayaal culamaa iyo akhyaar isku jira oo ay tahay inay dalkooda ay dib ugu laabteen xuquuq kamilan ay helaan haba yaraatay jirdin iyo cadaab iyo dhibaato iyo cagajugleen iyo aan u samaynin marka taas waa barnaamij u baahan in istraatiijiya weyn dowladda ka dejiso waana laga maarmaan runtii waana anugu waxaan qabnaa dhexla culamadeena haddaan nahay dhexe jeclo badanaa nooga jirta dhallinyaradaas iyo odayaashaas iyo culamadaas in fahamkooda yani in wax iska bedelaan oo iyaguna ay muraajaca sameeyaan aadna lasoo dhaweeyo xataa la dhegaysto annaga hadda xiwaarka hadday ogolaan lahayn annaga aad u jeclaan lahayn xataa dowladda waxaan badhigna inay culamadooda soo itimaado iyagoo fikirkooda watay yimaadeen amni kaamna la siiyo ay doodo galaan xataa tvgana soo fadhiisto meelo kaleeta la fadhiisto waxay qabaan iyagoo xor ah ay sheegtaan oo haba yaraatay aan dhibaato marayn hadhowna haddii xataa ay qanci waayaan in si amni ay ku laaban karaan oo maaratay xataa yabluqa maamanahu sida qur-aanka ilahay ku yidhi meesha amniga meeshu aamin ay la geeyo marka markaas waxaa dhalanaysa in lays aamino in la wadafikir la wadaago ayaga laftooda mararka qaarkood waxaan maqalnay inay saraakiil iyo dad inta u tagaan dhulkooda iyo maxkamada inta ku qaadaan haddana ay amni intasiya soo celiyaan oo yidhaheen si nabada meeshiis ku noqonaysa marka nooc isdhexgal oo saas in la sameeyo laakiin absolutely marna waxay ku khaldan yihiin oon markale ku celcelinaynaa inay dadka gaalaysiiyaan waa xaaraan madaxda qaranka in la gaalaysiiya waa xaaraan maxamed cabdullaahi farmaajo dadka madaxweyne ka ah salaada waa dukadaa nin xumaan lagu yaqaana ma ah waa nin dhowrsan waa nin cafiifa saxaabada nabiga sal allahu calayhi wasalam iyo taabiciinta a'imatulislaam niman khamrada caba oo aan salaad dukan oo waxay rabaan samaynaya ayay ku dhex jiri jireen waxaa jiray nin hadda kor amiirulmuminiin ah la dhihi jiray walid ibnu cabdilmalik oo maaragtay dowlada amooye kamid ah khamrada aad u cabi jira markaasu waxaa yihi salaad subaxu dushiyay jamaacada salaada iga dushi jireen carabi yaqaan diinta yaqaan ahayn oo aad wuxuu soo baran markay dhahayeen marka salaada subax markuu dushiyay afar rakac dushiyay marka aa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 a
الإسلام رجع وين رواد الإسلام تابعين تابعوا تابعين رجع وين مركز مركز دشيو سوق الدومي مركز سوق الدومي بقول هل أزيدكم ما يدخلوا سيدرا بسيطة مركز عالم هاي وجوه وحوري وحوري رحم الله أمير المؤمنين أمير المؤمنين الله نحرس ما زلنا معك في زيادة منذ الصباح إلى ساكن زيادة نقود أبوه أميره الله يكون حريص إلى ساكن زيادة مجرنا مركز وحالي وسك استعجل مركز وخصلة واسك بغيها بقى مركز تقريبا نك الشيخ أي وحير يعني ما عاد الشيخ ندش سراد إلى سراد ندو كان أفرق على سراد صعمان سراد صحن ندش ما يور نقول بقول يس كده كده أو ماشي أقول مس نقول محل الحين ما ده كده محل ده كم كلف صعيد هدي جماعة على هذا ندو كده وإمام أوهر مرة إذا نك أمير كان يقول يس هذا سراد خرم ندو شيء وحكت أنا يس ندكون كفرتان خلاف إمام خلاف إمام مركز نك ده كصاحبكم مركز حيوري ما ي سرادين ندو كده خلاف نورهم بعدين كأرض خلاص أساس إمام أحمد بن حنبل مأمون العباسي أو خلق القرآن القرآن كوا مخلوقنا هاي وكلمة الكفر القرآن كلا وكلام الله يعني جل جلاله إله كلام كسوة لما نذكر وصفة من صفات الله تعالى وصفة الكلام مركب لما نذكر ومخلوق مخلوق ذات هذا صفة إله هذا مخلوق هذا وقال لهم مع ذلك تذكروا عذاب علماء بنو الله خذ بنو دري شرب بنو حري ولا سوقفتي إمامك إمام أهل زمانه هو إمام أهل السنة والجماعة إمامك وين إمام بخاري مسلم شو غدوة إنك حديثك صبر يو ولو أنت حديثك برتي إمام هو إمام أهل ديتا أهل الحديث أهل السنة مركز تصاق بتوح الحرية والعذاب ولا اللي بيجيك يصير لو قراعي ما نقول بقولات جدا الإلاء يتحرك ولا شدود كيس مركو مير كتقو أو صار نظرة مرك ده ما وحاك عادي علماء دي ولا ما كا عادي دمشق على كا عادي بغداد على كا عادي مكان مدينة على كا عادي وإمام روي الغدا به وحاد الدولة ده نسكتورنا الدولة العباسية مركا سودية استني على تلو تقول ثم اللي بيقول لا يا سمعنا أخشى الفتنة هرتابنا كلع ده بعد علاقة يوم جرابوي مركا سؤال عجيب يروحوا والله لو كانت دعوة المستجابة نجعلتها للأمير هذا قال له يبوي الدعاء تذا ولا أجيبها عاوة منك أساسي على وين ندعي لها بوي لأن الصراحة وصراحة الأمة أسوها دوها قال مدنها قال يس مدنها قال يس دوها فعلا دعاء سواء بودعي
ninka asugu kama soo noqdo laakiin ka dameeyay tawakkul ayaa fikir ka noqday muctasim aan ka sii fiicnaa loo dhashay kulligood waxay manhaj sax ay u noqdeen marka waxaa waaye marka dadka madaxda marka lama gaalaysiiyo lama nacay kuwaan adoo dadka saalixiinaba ninka leedaha xasan cali khayr sheekh khudbadii jimcada saa noo taliiqinaya taliiq fiican noo saaray weliba masaajidkiina weli dukanayaan waa dad ahludiina waa niman dhowrsan waa niman aan xumaan lagu aqaanin waa niman dalkan diinta in lagu dabaqo diyaar u ah waxay leeyahan lagu dabaqo laakiin yaaba jaanis siinayaba waana xusuustaa nimankaa dhallinyarada markaan arko nimaa waxaa laga sheegay kor hilibaa inta sab la dhigaya hilibkii dhowr nifo arya nin xoog loo ahaay tamara lagu aruuriyay go weyn ayuu garabka saartay isuu le hilibkaa lama qaybiyo hilibkaan lama qaybiyo u leh asagana garabka u saaray hilibka dhulka dhig bal hala qaybiyo hilibka xaa la qaybana garabka u saaray hadda nimankii shabaabka waxay leeyay dalkan diinta lagu dhaqo ha laga saaro maaragtay ajnabiga jooga iyo gaalada iyo ciidamada jooga war waa hilibka hala qaybiyo kale waay nin garabka u saaray maxaa la sugaa maxaa la saaraa iyagaa laga joogi la yahaba wax iyaguna wax gaari maayaan annagana nolo nooma ogola dadkii amnigoo diidan yihiin ajnabigana waa kusoo qulqulayaan dadkii marka waxa waaye marka iyagaa la rabaa marka inay muraajaca sameeyaan waxaan dib u fiiriyaan waxaanu ballan qaadaynaa oo min haabal minbar aan ka cadaynaya aniga anoo maanta aan ayaga iyo anagoo isku raacsanaa diin dalka inagu dhaqo waxaan isku raacsanaa ku raacsanaha inaan dalkan looga baahnayn ajnabi ajnabiga isagoo safaarada iyo watoos ka shaqaysanayo ganacsi ku socday waa la ogoliya laakiin baahi annaga ciidankeena qarankaan ugu filan un baahno baahi inuu ciidan qaran qalab ajnabi dhexdeena kula joogo ma rajicna inuu sii joogo walaa xataa bil iyo laba bilood lix bilood laakiin duruufaha abuu keenay ayaa abuuray marka waxaan leenahay walaalayaalow dowlad iyo shacab madaxweynaha waa ogtihiin madaxweyne maxamed abdullahi markuu yimid wuxuu yihi waxaan rabaa 18 ka hor inaan ciidamada soomaaliya ay dalka ku filnaadaan oo ajnabiga inaga baxaan yani geesnimo ahay habeen ku yimidna wuxuu yihi ciidan anaga i gelbin maayaan amisom iyo keyrkooda ciidamada soomaaliyeed ay gelbinayo geenaya meeshaan hoygayga geenaya kayradahaas wadaneed ahaa ka buuxda wuxuu jecel yahay in ciidamada soomaaliyeed dalkan la wareegaan soomaaliya diinteeda ay dhaqankeeda ay umadax fanaanaato laakiin yaa ogolaanaya ninka hilib garabka u saaray wuxuu leeyahay dalka maa diinta lagu dabaqo maa ajnabiga laga saaro asagana amniga u diidan marka waxaan leeyahay walaalayaalo siska dhaaftiin walaalaanaha dalku waa naga dhexeeya diinta waa naga dhexaysaa aan inta isu nimaado wada hadalno aan si xor ah u doodno diinta islaamka waxa ay qabto aan ku dhaqanno siday taana ugu dhaqanno sida ay manhaaji nabuwa sida eedo saxda ahayd ninkii madaxa ka hor yimaada diinta islaamka mawqif maan islaamka wada qaadanayna ninku rabaa aado anaga diinta waxaan ku doorsanayna ma jiraan marka dee manhajkaasna waa manhaj saxa wey waana manhaj caadila waay dilka iyo qaraxyada iyo shidadaana dad unbaad galaafanaysiin oo dhimanaya abriya maayana waxba ku keeni maysiin amnina ku imaan maayo idinkana wax ku xukumi maysiin maxaan ku yihaha dowladda soomaaliyana waa si daciifinaysiin dowladda inay daciif ahaatana idinku waxba ka dheefmaysiin haddaad isleedihin dowladda hadday yani maarata qaraxyadan iyo mashquulkaad mas-uulinaysiin deegaanada aad joogtiina kusii joogaysiin war deegaanada iyo kuwaan anagu joognaba kaalay wax ka xukuma idinku wax ka hogaamiya oo nabadkooda jooga meel walba oo dan diintikooda ogno oo aan dhallinyarada soomaaliyeed ama shacab ka dhimanaysa ama dowlad ka dhimanaysa wada soomaaliya waa dhallinyare aan diinkooda badbaadinna baarakallahu fikum waxaa jira in wadooyin dowladdu ay samaysay oo dowladda daris ay gacan naga siiyeen layrar lagu xiray oo waxaa jiray loogu talagalay in bilicdii muuqaalka lagu hagaajiyo xataa mararka qaar ma arkaysaa inay ka hortegayaano qaraxyo ku xirayaan kuwaasoo meesha ka saarayaano buundooyin jabinayaan hor u dhisnaa iyo kuwo la dhisayba oo ay wadooyin dhisan minid ku xiraan goynayaan doorkoodu ma la dhihi karaa marka waa mid bulshada kheyr u gaaminaya haddiiba mar wax kastoo wanaagsan ay sidaa uga hortegayaan adigu waxaad leedahay baaqaad u diraysaa iyo inay fikir qaataan oo nabadgelyo ku dabaqaan dalkaan oo qeyb ka qaataan wanaaga iyo dib u dhiska adan maxaa waa maadsan tahay horta nimankan qofka haddii dhiiggiisaba la banaysto iyo dhiig iyo diintiisaba laga saaro oo gaal la yihahdo horta wax harama ma jiraan dhagax meel laga qaaday iyo boondo la jibiyo iyo dhagax balkana la dimiyey waxaas waa wax easy ah waxaas xataa qof aan caqiidadaas xambaarsanayn ama samayn karto mararka qaarkood dad ciyaar suuqaa iska samayn kara ama soo karaysto marka dhaqan xumadaas waxaa ka daranba anaga midda aan diirada saarayna waxa waaye dadkaanu waxyaabaha nataa-ij waxaumar waxay u qaybsamaan waxyaaba la yihaahdo mabaadi iyo wasaa'il lagu fuliyo mabaadi'da hadday saxanto wasaaishu waa sahlan tahay mabaadi'daan ugu khatarta ah waxa waaye waa afar shay oo anaga aan nimanka shabaabka hadda aan kala hadlayno oo anaga culays weyn soomaaliya ku haysa iyagana ku haysa soomaalida kamid iyagana soo mid waxa waaye caqiidada islaamka oo tawxiidka iyo walihii muslimiinta ka dhexeeya almuslim akhu lmuslim laa yadrimu walaa yaxqulu walaa yumin walaa yuslimu walaa yakhdulu xadiis saxiixa nabigu sal alay slam iyo aayad qur-aankaaba kasii weynado ilahay uu yihi ina lmuumin ikhwa muminiintu waa walaalo horta ukhuwadaas islaamiga oo cismada ina yani ina dimaa'ukum wa amwaalukum wa acradakum xaraaman calaykum xurumat yomikum hada fi biladikum hada fi shahrikum hada anigu waa tuwin xajatu lwidaac salawatullahi wasalaamu calayh
waxa weey xurmada muslimiinta isku lahayd iyo dhiiggooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda iyo amnigooda laysa minna man xamal aleyna salaax nin hubna soo qaatana ma maaha nagu dhifta maaha nadila maaha noo soo qaatana wax cabsigeliya waxaa soo dhan ayay horta bal ayaa mabdaasaan ayaan ku kuleexnay inay horta kaas ay maraajaceen kusoo laabtaan oo iyaga laftooda waxaa laga yaaba inay leeyahay anaga waana la dilayaa sax waana la dilayaa iyaga laftooda laanno dilkii iyo dhibaatada iyaga bilaabay in iyaguna ay daayaan anaga iyagana laga daayo kadibna laysugu yimaado calaa kalimati sawaa horta midda aasaaska u raadinaya taas waay oo nec kasta uu ku badbaadayo taasaa ko labo midda labaad waxa waaye iyaguna way ogyihiin oo dad culamaan oo badana waliba qaar jaamiciin waaweyna ku jira waxaa waaye dal waxaa lagu badbaadi karaa dowlad in loo helo dad oo maxaa yacni la yuslixu nnaas laa yuslixu yani maaragtay fawda laa tuslixu fawda yani dadka fawda ma hagaajiso ya laa yuslixu nnaasa fawda laa salaata laha ishaciraayo dad yani fawda aan xad lahayn oo iska socota ma hagaajiso dalkaana dadka dhan waa ku filan yahay deeqdiisuna aad u fara badan tahay amni u baahan yahay kaliya nin kaloo shaacirahayo nin bani tamiim ahayn wuxuu yidhi wuxuu yidhi lacamruka maa daaqat bilaadun biahliha walaakina akhlaaq arijaali tadiiqu yacnii wuxuu yidhi beled dadkiisa cariiri kuma noqdo laakiin akhlaaqda dadka iyo dhaqamadooda cariiri ah annaga yaa iscariirinayna anaga baa isdhabayna anaga baa isqaadala quluubta baa xaqdi ka buuxa iyo caro iyo maarata waxyaaba ninkasta fikirkiisa marka taas marka midda labaadna waxa waaye marka in dowladnimada ay ogolaadaan dowladnimadu waa har weyn oo la harsanayo waa ogyihin ayaguba diinta waa yaqaanaya waxaa lagu dira dowlad in la dhiso dal loo dhiso waxaa lagu daraa kutubta caqiidada kutubta mucaamalaadka axkaamta ay kuma jirto caqiidaday ku jirtaa kutubta caqiida leannahu nabiga sal allahu calayhi wasalam waad ogtaha dowladda islaamka markuu madiina yimid ayuu aasaasay si dowladdaas loo aasaasayna amni ijtimaaci waa in la helo oo dadka dhan ay maaratay amni deegaankana yahuud muslimiinta joogta oo ahayd ansaar iyo muhaajiriin iyo yahuudi deganeed yahuud bani cawf iyo bani fulaan iyo bani banijaar iyo kulli yahuudi deganeed iyo oo saddex kooxood ahayd iyaga laftooda iyo nimanka kristanka ayo meesha joogay waa yaraayeen kristanka najraan iyo maraasi u badnaayeen laakiin madiina ku yaraayeen laakiin waxaa badnaya dadka dhagax caabuda weli oon soo islaamay oo wataniinta ah oo meesha deegaanka asalka ah waxaas oo dhan iyo xubuushta iyo addoomanka u shaqaynayo shan qaybood iyagoo ah mucaahada ayaa loo sameeyay mucaahada ahlulmadiina oo xataa uu leeyahay lilyahuudi macaabiduhum walilmuslimiina masaajiduhum aa ku jirta qodob ah yahuudina macaabidooda ku cibadaysaan oo muslimiinta masaajidooda marka nabigu sal lay slam wuxuu maareeyey dad aan isku caqiido ahayn oo deegaan wada jooga inuu dowladdii u sameeyo dowladdu islaam bay ahayd laakiin waxuu ku hosnaaday muslim iyo kheyr muslim annaga marka maanta inaan maareysa weyno dad wada muslimiina dowladday leeyihiin macquul maaha marka dowladdu marka waxaa ka walidaalika maalintuu geeriyooda calayhi salaatu wasalam markuu geeriyoodana isagoo weli jisadiisi yani nuuraaniga aheeday oo shariifada aheeday banaanka taalo ayaa sida ugu kala doortay sida marka markii la doortana markii ansaarta qaar ay yihiheen minna alamiiru wa minkum alamiir nin soo jeediyay maaratay reer ansaar ahaa sid cumar ayaa la yidhi sid cumar nin aftahan oo ahaa haybad badan xoog badan qiiman badan iyo imaankiisu qawi yahay wuxuu yidhi laa yaa akha alansaar laa amiirun wa amiirun innahumaa ka sayfaani fii ghamdin waaxida lan yazaala yatasaaracaan wuxuu yidhi amiir idinka iyo amiir annaga miya hawiir lama amiir miya meesha ta joogeysa wuxuu yidhi miyanu laba seefood oo la wada geliya gal hal gal weligood wuxuu yidhi wasriiqayaan buu yidhi wascunayaan buu yidhi ilaa laga gaaro meesha ugu marka dowladdu marka hal madaxay leeda inta kale waxaa la rabaa inay madaxaas wada hoos yimaadiin hadda soomaaliya madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa madaxweyne sharciya ah soomaaliya oo dhan iyaga laftooda idaacado markii sheega waxay leyahy madaxweynaha iyagoo adee rabaa ama ridada ku daraan wax kale ku daraan laakiin madaxweynenimada ogyihiin ila adduunka dhan ma aqoonsan marka maanta marka amiirka al-shabaab madaxda ka ah maanta abu xubayda axmed yariye ama qofkii kaloo markaas yimaada wuxuu kamid yahaa maanta culimmada iyo dadka wajahada ah oo la rabo inay dowladnimadaas inta wax uga soo biiraan isagay raggiisuba ay toosiyaan qadiyaddu marka ma ahan in tacadud lumaraa in amiiro badan la keene qadiyaddu waxa waya in mabda la isku raaco iyo babaadi oo waxa qaldan waxaana qaldan waxaanasoo sixi kara qofkii markaas mas-uul laga dhigtana beri waxaa dhexi karta nin mas-uuliinta kamida shabaab hadda in la doorto afar sana kabacdi shan sana kabacdi yaa u diidaya muwaadin waayo soomaaliya magaciisa iyo geesinimadiisa iyo raganimadiisa iyo marka la arko iyo shacbiyadiisa dadka ay soo dhex galaan dacwada islaamka inay codo ka galaan waxaa dhexi karta in hadhow intalo shoola yihahda asaga la doorto ninkaana dalka maanta samata bixi kare marka ikhwatil acza marka middal rabo waxa waaye mabaadidaas waay annaga waxaan rabnaa inaan isku qaadano maahine dhagax meel laga qaaday iyo buundo meel la jibiyay waxaas wax weyn ma ahan waxaas waa nataa'ij waaye laakiin mabaadida asalka ayaa laga maarmaan in la isku raaco way hay aan usoo laabanno sida looga gudbi karo dhibaatooyinka al-shabaab dadka ay badeen hadda
qaraxyadan iyo dhibtan la xiriirta dadka in ay harcad gooyaan naftooda oo ay suuqyada qaraxyay ka maleegaan iyo goobaha waxbarashada iyo goobaha dadku isugu yimaado see looga gudbi karaa, see looga hortegi karaa? Saddex arrimoodaan soo jeedinaa anigu oon isleeha waa looga gudbi karaa. Horta midda koowaad oo tubada gadaal in laga soo xiraa fiican waa midda ah in wadahadal dhab ah oo jaad ah caawana waa habeen taariikhiya. Waxaan rajeynaa walaalaha soomaaliyeed meel kasii joogaan ama ha joogaan dhinaca dhulka dowladda ay maamusho oo maaragta dowladda ama ha ahdo dhinaca xataa shabaabka raga jooga iyo qeyadaadkooda caawa taariikh waan wada dhimanayna kulligii dhulkaasaa wada gelayna. Walaalayaalo waxaa waajib nagu ah inaan inta hambada harta aan badbaadino. Marka midda koowaad waxaan u dirayaa baaqna u dirayaa weliba madaxda shaaqaan u dirayaa waxaa waaye dalka maanta waad u jeediin badbaado u baahan yahay. idinkuna maanta maxaan ku iraahdaa waxaa tihiin cunsur facaala oo muhiim ah haddii aad kusoo biirtaan yani musaalaxada iyo dalka in dib loo dhiso iyo in dowladdii la adkeeyo amniga la adkeeyana wax weyn baad kusoo kordhinaysiin dalka oo aad u qiimo badan. Lannahu maanta bedelka inta noqon laheedeen azma idinku aad noqon laheedeen oo amni darro ah inaad noqotiin waxaan rabaa yani cunsur amniga abuura isagu oo amniga qayb ka noqon oo amniga amni darramaan amniga wax ka sameeya. Marka horta taas in la furo wadahadalkaas waa furan yahay dhinaca dowladda waa ka furan yahay madaxweynuhu hore uu baaqay dhowr yar waliba ku baaqay annaguna culimo ahaan oo dadka culimada dowladda taageersan oo runtii khayr ku taageersan wixii khayr wixii khayr ku taageersan wixii sharcan wixii ku taageeri mayno wixii diinta khilaafsan qof taageeri mayno qofna kuma jaabanayn mayno laakiin wixii khayr ah oo umadaas wanaageed ah waa ku taageerinaa. Marka iyagana waxaan ka codsanaynaa waa walaalaheen dalka iyo diinta baaqi noqonaya anagoo wada dhimanayna kulligeen haddii madaxweyne leeyahay iyo haddii amiir shacab leeyahay iyo haddii dad shacab leeyahay kulli waa aakhrin aadeyna. Marka walaalayaasheen horta waxaan ka codsanaynaa in wixii maanta dhacay ay noqdaan waxa ugu dambeeyey ee dalkan tafjiir ay ka sameeyaan fadlan uma fadlan walaalayaalow waxaan leenahay waxba kusoo bixi maayaan idinkana ismi idin kordhaaya nacaybka dadkuna waa kusii badanayaa xalkuna dib ugu sii dhacaya iyo amni darrada waa sii soconaysaa cadowga soomaaliyeed iyo cadowga islaamkuna waa ka faa'iidaysanaya. Horta taas aan ku kadhigaa middaasaa ugu fiican in xiwaar la galo iyo wadahadal oo iyagoo ay muraajacaad sameeyaan iska bedelaan dowladda lafteeda muraajacaad ay samayso oysan ajendayaasha cadowga aysan iyadana isku dhex dhicin haddii walaaluhu ay wadahadal ogolaadaan oo ay khaladka furaan in lasoo dhaweeyo waxay imaan doontaa inay gaalada qaarkood yihahaan argagixisa lama heshin karo in la yihaha raal aado annaga soomaali baana annaga cis rabna shaqadna gobolahdiin hadaa shalac idinku aad wali joogteen nimankaana dagaalkooda u nimid maanta heshiisannahay orda albaabka baxa in la yihahdo lagu dhiirado. Taas horta waa midda koowaad aan soo jeedinayo. Midda labaadna waxa waaye ciidamada qaranka oo amniga sugaya oo sharciyadda dowladnimada hoos yimaada in la xoojiyo oo ciidanku ay waajibkooda qaataan dhaqanka islaamkana ay ilaaliyaan diinta ay ku dhaqmaan iyaga laftooda ciidan wanaagsan ay noqdaan inaan lagu xadgudbin dadka oo aan la dhihin kanaa shabaab iyo kanaa fulaana iyo inta qof beri ahaan layska soo qaban inaan lagu xadgudbin qofkii la diriraayo oo iyaga dagaal ku hay xaq u leeyihin la dagaalamaan xaq waxay u leeyihin inay dowladnimada soomaaliya ay garab u noqdaan oo dhulkanan iyo dowladda awooddeeda iyo hoos timaado dalka dowladda sharci ayaa ka jirta laakiin inaan dadka lagu xadgudbin oo aan la dulmin laana ilaahay subxaana watacaala dulmi daalim ilaahay garab u noqon maayo. Taasna marka in dowladda maxaan ku yiraa ciidankeeda la xoojiyo oo la tadwiiriyo akhlaaqiyaad wanaagsan loo yeelo oo ay noqdaan jundi saalixa aysan noqon xaamiyaha xaaraamiyaha kii laga ilaalinaya baa lagu ilaalinaya aysan noqon carabtu metelkaasi ka sameeya askarigu aduusan askari fiican ahayn oo muqayib yahay oo yahay laalushaqaate uu yahay dadka dhiba oo maaratay u dabamaraayo dadka qoysaska guryahooda iyo ku dhibaayo iyo xaraami kaas marka amni mamnuucu ka yahay inoo diro cidda u dirtana ku dimaabaysaa maxaa yeele waxa waye xaamiyaha xaaraamiyaha in la yidhamaan kii lagu ilaalinaya kii la raba in laga ilaaliya lagu ilaalinaya macquul ma ahan. Marka inay junuus saalixiin ay noqdaan waa laga maarmaan oo disibliinle oo akhlaaq leh oo dadka iyo dadka u tureysa oo nin aan dimbilo ahayn aan ammaan xabad kusoo ridin aan la dirirayn oo ila akhiri. Qodobka saddexaadna waxa waaye bulshadu in ay noqoto kulligeed bulshada yani dhiifoon oo amniga laga wada shaqeeyo oo waxyaabahan dadka dhibaatada gaarsiinaya ama qaraxyadan iyo waxaan ciddii ama waxaan aragta ama xog ka hesha waxaa laga maarmaana inay shacabka layswada gaarsiiyo amniga jihaadka rasmiga la gaarsiiyo waxaan horta looga nasiixeeyo wiilka yaroo qarax isku soo xiraayo oo maaragtay dardaaranka laga soo duubayo aakhran aada dhahayo ba saacad ka bacdi aakhran aadaya in loo caqli celiyo la yihahdo war dad muslimiin aad laynaysaah maaragtay jooji adiguna hes haligin ummaddana haligin
وعيقلنتنا أي سعوتا إن شاء الله أنت أساس دعس قضاء أقومت وقضبك أوسي ممسنة وقضبك ولاه شاب إني كنا وضان أفكارتان قلدان يبرجع سميان ويبسل يدو جيامة وحانا أي وضان والباب هذا الوفرة يقول الباب هذا حوار أفرة أي جديد وهي برامج وقت يسيو آدمو هي دور علماء وبحنا إن برشاد لو ذاكتو علماء دور عن كأي كعيار كلمات هالدور كي والدليا لما تدعنا تاجن سيدا لوجو جد بكر دور كعلماء أي كقادم كرتو إن عدنا لو ذاك رأينا والله علماء إلهي سبحانه وتعالى بلنبك ولا قلي وإذا خذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لا تبين الناس ولا تكتمونه إلهي سيدا سورة علماء وخير بن إسرائيل بيكسد لكن عايده كلما أهلك ذاتك نظهري شرع من كان قبلنا شرع لنا ما لم يخالف شرعنا قاعدة لله تعالى وقاعدة أصولية وشرعية شرعي ذاتك نظهري لغلق دابر أنا شرعي بأنه هاي هذا شرعي لكسود دي القرآن كان وسخلافين وسخلافين إيه سنة النبي صلى الله عليه وسلم مركة تنو مركة وسوافق سنة ما خلاف سنة وذلك شرعي هاي القرآن كان نبي لكسود صلى الله عليه وسلم سورة آل عمران مركة بلنتها سؤال إلهي لقلا لتبين مركة علماء وحا واجب كؤه إني حق عديان حق مركة عديان أيان إني إلهي دلاد سوء عديان وإيسان عيدكم مجاملين وإيسان لين ألقول لي هي قلدان إيه ألقول لي هي قلدان إيه مبنان حق سوء يعني عديان الحق حق أن يتبع أي إلهي سبحانه وتعالى حق أساق حق لما كبضان إلا راعه هدي وحيابها نلعى أيها هذا الأيضا شابكه أما حركة ذا أنه إيسامين إيسو الدلال كان قال إيسين تاني وحانا إن تدخلوا عديا واجب واي سيدو كلا تأخضاء هذه دولد إذا ما دي إيسادو عن شيء هاي إذا هن قال إذا يوحي خلدان لغن حمضان يا أخلاق حمضان مركة قارك ذا ليلة إيه وتالي ذا قارك وضح لغا سمينا يقبلان فريه قد قدانا هلا وليه إن لا عديا واي إيه قانو لغا فتقو وليه روحان منكر واي جوجي ليلة جوهين كوش غلن له ما نول بنا وعدينا بوليس كان لو ذاك ما نول تتري بوليس كان وقتقو حان يري وحان وإن المالان بوليس كستوم بوليس لاجين جرواقه رغمارتي يعني إيراني بولس الأدب الإيراني وأخلاق حمد خرطقة دوردي كعنق علاج بولس أكتفا فترة أول سمي عيدن كابينكي والليدي وصوف جرين مستعسا ما غالبش رأي سامع ونوش تقريب تليا بولس لحسا لحسا مركا المتاس يوحي لمدى مركا إنا عن حمد الأرض ديرو وتيرد على رصيدة ممكن تلقاي الكنترولو وتيرد ذلك تلقاي اللي هو بيجين ضد استقبا وشرع استقبا وأنا لا أقول أن ضد يعني ما تلقاي قال هو جنسي أو كردوينة يوم سكران مسكرستان مركا لقى ماذا نوع السكر الإسلامي قال إنه وسع دوايل وإلا أمن له اللي ماي لأن إلهي ربنا سبحانه وتعالى مركا وعند كسر قدرك مركا وحوي علماء دول كود مركا دول واسع وايد ودول كل سنة نصيحة ودول حقين عضي كل سنة وعجيبة وأنا ما أنا صدق كشيء هذا كل من حوينا مرة لا أفرني علماء بدنا لاتن علماء بدنا نوع أيوة يعني وحوي هذا العجيب وتاريخي وحوي علماء حقا نوشيء أنا جديد سواء برنا خبرك معي مركا إنه هجا حقا نوشيء هدي أن قادنا وحواي جزاكم الله خير أنا قال إلى أجر ونسينا هذا حتى قادوا إنه أن خلدنا أن سسح أن ورغم وينه وحول إحنا مجاملين دتك وش يقولين أنا قادنا حتى وش يقولين أنا تلمام أنا تلمام قادوا كيسينهم قادوا أبو هذا عنا يا حواي مدحونا كل رضيوا حتى الشيء محمود هذا كورس أصلاً حبي سأنا ناش وقصار أنتم مدحونا أي مال مع علماء شو تسوي تميع علماء وحول علماء الله يدين تين الغرض مكان استراتيجي جديد نمن كان اللي رضى هو مال البهيات كي يقول نودي دنا إنكم سواء عيا إذا كان أدنى يجين هذه آخر الله تقوه هذا يمكن دين الإسلام كسر وراء من هنا إلهي مركب رتيس استعمل أنا وإذا كان دعوينا ويروحنا له إلهي علماء الدلك وأكوان ولي هنا يمكن برامجي أيق أيان النودي ده هيات يرجل يرجل مركب وهذا لا قيمة مركب مركب ولا لا دتك وحنا له مركب سامارية ودتك ما أحد يجين دتك عصواي ودت مسلمين ودت دين تين وراء ما يجوا علماء ويديناي ودت يقولها النهج هدي أن حتى حق أن قرر مرهنا أمضى أشياء أو يعني أمضى نوك تسومين وذكر سويين وذو المسلمين ودين ترى مركة وحال رأى مركة إن علماء مركة دول كاسيقة وأنا عدينا إساء ما أنتنا ماذا حوينها جوغة يرزاليه سئي حكومة دي سئي ماذا حوينه رأى جوغة إن شاء الله كوس واسع ضئي سومالي مروا الوحى حكومة دول المسلمين مركة أنا قال أنا كربا كليه إن إسقاذنه علماء أما هل كان هجوغانا ومدينا عكب هجراني إن إنتفرستان استراتيجية قضية إسلامية لها أخلاق الإسلامية مدارس الجامعات كأن الهوية إن من هجت الإسلام كوفة هاي هيدا هذا الخصوصا دور يترد بدلنا وهي كوش قيان البارو الدين تين ورغمه زكاة الإسلام كأن القاضو سر هذا حلو قد ضبها اللي حدخل البرعين الحيران وإلى يد كلام هو لها صور بن وحين قربت أنا كشر أنا علماء وحاك حصل أن كهر لكن إن أنا أقول إحدانا أن إسعفنه دلك الجوجيو دين تلوصل الله تعالى ما يدور
shacalwejiis ayuu ahaa oo barnaamijka inoogu martay ahaa caawa, waxauna barnaamijka iyagu mawduuciisu ahaa sida ugu haboon ee looga hortegi karo qaraxyada iyo dhibaatada al-shabaab ay bulshada u maleegayaan oo ay ugu dambeysay kiimaanta dad qaaliya ay ku dhinteen ee ka dhacay goobo u dhow tiyaatarka qaranka. oo aan uga tacsiyeynaynay barnaamijkan diinta islaamka waxa ay ka qabto iyo doorka culimada ayaanu kaga hadlaynay barnaamijka waqtigiisa qaaliga ah shacalwejiis culimada soomaaliyeed ka mid ah oo barnaamijka taakulada ciidamada qaranka sidan ugu martay ahaa. waan uga mahadcelinaynaa iyo faahfaahinada uu ka bixiyey tusaalooyinka la xiriira al-shabaab iyo dhibaatooyinka bulshada ay la wadaagayaan. barnaamijkan ayaan intaas ku saafmeeraya oo aad idinla socodsiinaya anigoo su-aal macalin maxamuud. tan iyo intaan barnaamijkan kiisaxiga ku kulmi doono waxaan idinla tegayaa asalaamu llaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, anigoo uuf mahad celinaya farsamayaqaanadii igala shaqeynayay soo saarista iyo tabinta intaba. waa mahadsantihiin.